maamulka degmada laascaanood iyo sidoo oo kale taliska ciidanka booliska ee degmadaasi ayaa waxa ay ka digeen in rasaas laga dhex rido magaalada gudaheeda xilliyada lagu guda jiro dabaaldegyada aroosyada. Wariyahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta qodobkaasi laascaanood ka soo diray. Maayorka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo taliyaha bileyska gobolka Sool Cismaan Xaashi Daahir ayaa soo saaray amri la xidhiidha aroosyada magaalada ka dhacay iyo taarikooyinka gaadiidka Puntland ay ku xidhan tahay iyo dad ay sheegeen inay qoryo qaataan. Ugu horreyna waxaa saxaafadda la hadlay maayorka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Dhacdooyin baryihii u dambeeyey kusoo noqnoqonayay magaalada Laascaanood way ka mid tahay aroosyada oo xilliga galbiskii habeenkii xabada laga rido. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood in maanta laga bilaabo ay mamnuuc tahay in aroosyada habeenkii laga rido xabado iyo in lagu garaaco hool inay labaduba xaaraan tahay, sharci darro tahay. Waxaan u sheegaynaa qofkii lagu qabto arooska iyo aroosadan xidheena saad inuu ogow u sheegaynaa saa ku bishaaraystaan. Taa waxaan kale u sheegaynaa hodheelada magaalada ku yaalla marka aroosada lagu dhigayo inay soo ogeysiiyaan ciidanka amniga si amnigooda loola socdo wax carqalad inaanay uga dhicin, in hodheel walbi iyagu hodheeladu ku maasan in hodheel walbi uu ciidanka ammaanka la soo xidhiidho ama saldhiga u dhow ee hodheelkaas ku yaallo inuu la soo xidhiidho si nabadgelyada loola socdo. Waxaan kale u sheegaynaa dadka dhalinyarada ee sawirada foosha xun iska qaada ee dhaqan xumada ee shaaricyada ee jirkooda aan asturayn inaan yana loo dulqaadan doonin lana ganaaxi doono qofkii lagu qabtaana lix bilood xadhiga inuu mutoysan doono. Saasaan idiin sheegaynaa. Waxaan ii sheegaynaa amaradani inay yihiin amaro adag, amaro saxan aan laga noqonayn. Nin walooba ninkiida u bareeraya lixdaa bilooda xadhiga iyo ninkii u bareeraya arooskiisa isagii aroosada meel isku xidhow dee hoon garaaco xabadna rid. Sidoo kale taliyaha bileyska ee gobolka Sool Cismaan Xaashi Daahir ayaa isaguna ka hadlay amaradaasi. Ama lambarada kale ee bidlaynta la soo galaya waxaan leeyahay idinkana, dee markaad halkan joogto Soomaaliyeen baad joogtaa ee lambarka Soomaaliyeenta ku xidho, markaad ka baxaysana dee meeshaad doonta kala tago laakiin ku xidh. Waxaan leeyahay taana ciidanka booliska ilaalinta cashuuraha iyo taraafikada iyadoo aan dardar gelin doono cidda dambe aan ku qabanno waxaan horgeyn doonaa sharciga ee aroosa. Hadduu ciidanka booliska yahay, hadduu militariga yahay, hadduu shicib yahay, cid kasta oo falka ku dhaqaaqda oo ka samaysa magaalada waxaan horgeyn doonaa sharciga. Wixii gaadiid ee bilaa lambar ah aan soo xirin doono. Waxaan leeyahay nin walba iska cashuura gaarigaaga. Haddaad lambarka labada lambar ee aad ku kala xidhaysa kulmid sareysinaysana labadaba ku wada xidho, laakiin ka maga halka aad joogtaa kuu sarreeyo haa kuu muuqdo. Waxaan leeyahay bajaajleyda sidaa maayorku sheegay qorshayin baa ayaa uga diyaara dowladda hoose annaguna ku gacan siin doono. Idinkana waxaa leeyahay sidaa maayorku baa qabinigu yeelay yeela qofka dharcad hadduu askari yahay waxaan ciidanka booliska ama militarigaba ku amraynaa qofka shicibka ee dharcad sita een aragno qaar ba habeenkii madax hadduu duubtee hadduu boolis yahay hadduu askari yahay hadduu shicib yahay qof kasta oon ku helo oon suuqa ku qabano annagoo suuqana xoog u geli doona waxaan ka qaadaynaa ballan qaadaynaa hadduu ciidanka yahayna sharciga la horgeyn hadduu shicib yahayna sharciga la horgeyn sharciga waa loo sameeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Cabdikariin Olol, SBC magaalada Laascaanood.